مناسبه لو لغو ماموسي اي لبي افرتن سن غوردي كسو وريغتي ماركي لا اساسي عيدمدا اسلوبت سومالييد او اي كسو قيب غلين قار كترسن غلا وزيره او غامينيه كوسيما رئيس الوزراء اهنا وزير كبيرها سراكيل كترسن عيدمدا دولده اي مسؤولين كلا ايا مانتا لغو قبطي مغالده مقدشو وغورين عيدما كترسن اسلوبت ايا وحا اي قاد عيار كسو بندقين قبطا iyadaana kusimaa raisul wasaaraha iyo xubnihi la socday ee salaan sharaf ka qaateen ciidamada asluubta kooxda onkada ciidamada asluubta ayaa waxa ay halkaas ku soo bandhigeen heeso wadani ah oo ka turjumayay waxqabadka ciidamada asluubta ee Soomaaliya وزير دولة وزارة عدالة قرصار كدينتي أو قابتا شيخ أحمد عبد الله حسين فنح عياك هدلي مهمة إليهين عيدا ماذا أسلوبتا عيدا كأسلوبتا الصوماليات هدانا وزارة قرصار كوحن كتر نامينا إنا إتهاي هو يدي عيدا ماذا سيدا سبحان الله ياهي عيدا كملتريقة وحود دفاع عادو قد بدا ciidan ka booliska wuxuu soo qabtaa dambiilaha gudaha dibka ka geysta garsoorahana waa xukuma intaas oo dambiil ah marka la isu keeno guriga lagu haayo dibka uu leeg yahay waa garan kartaa ninki kor taagan habeen iyo maalin taas macnaheedu waxa weeye ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa loo dhiibay dhagali waxa loo dhiibay oo aan gadaal laga tagnin kusimaa rais wasaar ahaan wasiirka beeraha maxamed maxamuud haaji ibraahin ayaa waxa uu sheegay in dawladda ay daryeeli doonto ciidamada asluubta ciidamada asluubta waa ciidama aan la ilaawi karin aan la hilmaami karin aan la dayalsan karin waa laf dhabarka bulshada marka waxa leedahay waxa hadda ka dambeeya anaga oo dib aan isugu noqonayna inaad maareeyto qayb weyn ka gashaan magacyada marka la sheegayo kaalintiini saddexaad inay ku soo noqotaan ayaa ku dadaalayna sanadkii 1907-tanka ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada asluubta iyadoona ay xilligii dawladdii dhexe ee Soomaaliya ay ciidamada asluubta ay ahaayeen mid ka mid ah ciidamada ugu shaqada badan ee dawladda Mareen Cilmi Khaliif Universal TV Muqdisho